السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكلان تو عن وانا اكسن دا وضي الميل كستو نغد دا وانا ايسان كسو دو وادا واركا كالسن تي في وستو سيدين كغي مانيا استوديا مغالا دا لندن واركا واحا يدي لسو عسيد دونا نغو محمد عبد السلادة وضا بدات كم مغلي دون تان نوحا كمن نغون دونا حمنا كتسن قلا وصير هدا دولة دا فدرال كا الصماليا او كرمير كو تغي حرون تا حالان او اي قعان تاكو هيا نعيدا مدى ميدوغا افريكا اي امي صوم اي اوحا اي شاقين ان هالكا سي كلا كل مين شركة دا دو بدان او ان كد ديوان قشان ان دولة دا فدرال كا الصماليا وحنا اي شاقين ان وحا عشورا اي سن ديمن شركة دا هاسين maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu soo saaray amar uu ku amrayo in ganacsatada gacanta ku haysta beerta nabada aysan wax lacag ka qaadi karin dadweynaha u soo daawashada ama halkaasii ku dalxiisaya ee ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ganacsada Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa oo qarax loogu xiray gaarigiisa in uu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug halkaasii oo baaritaan ay ka wadaan ciidamada maamulka Puntland oo sheegay in ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyay in gaarigaasi qaraxa loogu xiray ganacsadahaasi caanka ka ahaa magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan shirka G20 oo ka furmay magaalada Hamburg ee waddanka Germany halkaasi ay ku qulqulayaan madaxda 20 waddan ee ugu qanisan dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan oo ka mid yihiin wararkii bariga Afrika oo maalin waliba Jimcaha la soo jirteen ee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.